howlaha lagu baneynayo dukaamada sida sharci darada ugu dhisan suuqa xamar jadiid ee degmada wartanabada ayaa waxaa ka qayb qaadanayay gaadiidka katarabiilka ee loogu talagalay in lagu baneeyo wadooyinka xeeran iyadoo maamulka degmada wartanabada uu weheliyo guddoomiye ku xigeenka dhinaca amniga ee gobolka banaadir warsame maxamed xasan warsame jooda ay kormeereen sida ay u socoto howlaha lagu baneynayo jidadka dhexmara suuqa xamar jadiid ee degmada wartanabada si loo helo wadooyin waaweyn ee ganacsatadu ay isticmaalaan. Gudoomiyaha degmada wartanabada deeqo cabdul qaadir axmed oo ka hadashay howlaha lagu baneynayo wadooyinka dhexmara suuqa xamar jadiid ayaa sheegtay in howlahan looga gol leeyahay in lagu baneeyo wadooyinka ciriiriga ah ee mara suuqa dhexdiisa maadaama suuqa xamar jadiid uu yahay suuq aad u weyn. Gudoomiyaha ayaa ka warbixisay howlaha ka soconaya suuqa xamar jadiid. maadaama waaxdan aan muddo ka shaqeynaynay suuqiya hadda nin suuqa waxaa loo baahan yahay in jidadka la furo in wuxuu ahaa lagu soo celiyo in gudaha sharci darrada tabkaayooyinka inta qof walba shan xabiida xabi isku darsata dhahayso mindi oesta cabdilshidayan ka soo sameeyey qofkii sharci heesta ha yimaada gobolka banaadir wax oo dhuluu leeyahay agaasimo dhuluu leeyahay qofkii xaqla xaqiisu qaadanaa qofka xaq lahayna waa iska tagaa labaatan kasoo uu ku ganacsanayo waxaa kaloo jirto annaga waxaan rabnaa inaan nidaamkii iyo wadooyinkii inaan ku soo celino sababtoo suuqaan afarta gees laga degay haddii dhib dhaco meel xitaa dabdamis inta laga geliyo oo lagu dumin kara ma leh maalin kasta dadaa lagu dilaa waa la galaa munishiibiyada waxbaanweysa dadku waa ka shaqeyn maayo hadda laakiin tabakaayooyin la yaqaano oo nadiifa hadday soo haraan shaqadii way fududaane marka waxaan dhihi lahay dadka intii xaaraan haysateen allaha cafi inta xalaal haysateen allaha u barakeeyo. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee gobolka banaadir warsame maxamed xasan warsame joodax oo isna ka hadlay howlahan lagu baneynayo wadooyinka suuqa dhexmara ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo horumarka dalka islamarkaana ay wanaagsan tahay in wax loo qabto bulshada soomaaliyeed si loo helo wadooyin waaweyn ee ay dadku isticmaalaan. dabcan annaga waxaan rabnaa in bulshada loo shaqeeyo, bulshadana maamul loogu shaqeeyo. Ma rabno bulshada dhibkooda, ma rabno inaan jejebino, waxaan rabnaa in la toosiyo la habay. Qof walba waxay rabtaa inay hortaada degto, qof walba waxay rabtaa inay jidka goosato, qof walba waxay rabtaa meel suuq loogu talagala inay xaafad ka dhigto. Hadda meesha suuq loogu talagalana waa inay suuqeedii ahaata, meesha xaafad loogu talagalana inay xaafaddii ahaata. Isku jid ma aha, isku cabir ma aha, isku howl ma aha. Marka waxa weeye inaan ku soo celino sidii ay ahaa jirtay xaafaddu. Maamulka gobolka banaadir ayaa horey ugu guuleystay in ay ka fuliyaan howlo sidan oo kale ah suuqyada Bakaaraha iyo Xamarweyne. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.